degmada Balad-xaabe ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal isla markaana u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi geysay iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada ciidan ay israsaaseen kooban ku dhexmartay xaafad ka mid ah magaalada Balad-xaabe ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada dowladda oo dagaalka dhexmaray kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa hoggaaminayay taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, kaasi oo war hoose ay sheegayaan inuu ka badbaaday isku daydil. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan magaalada Balad-xaabe ee gobolkaasi Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana naga codsaday inaan magaciisa sheegin ayaa waxaan ka wareysanay xaaladda magaalada Balad-xaabo iyo sida ay wax u dhaceen intaba. Maxamed aan magarad ayagoo socdo fara badan oo ciidan ay u dhawaadeen markay saarkeenna waa laga soo laabtay oo dadaal uguma qaadi kara iska dhaafaan waan kore ku keenna kaamarkaasa weeye iyo kuwaan dowladda oo soo socda asaga uu watay ninka hadda ay wajiyeen isbakaal maana wax ilaahay buu soo gaaray male haddad markay cadaraha soo tuureen waa ka soo laabteen cadaradda isku rinin gaashaa liir magara hadda waa caadi wax dhib oo ka jira male way iska degan tahay sidoodaan u kala degan yihiin maayo ani waxaan ii sheegay madaxweynaha waa kuu sheegay wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Ligoyo Dublin wuxuuna imaanayaa afmadow iyo midda la yidhaahdo Baashidii oo maya ayagu waa iska xaali difaacooday ku jiraan waxa dadaada ma dhib oo ka jira male salaxaawo waa iska degan in walba meeshiisa ku kala jiraa magara. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay gudaha magaaladaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugan ay soo bandhigeen kumanaan ciidan ah. Qaybo ka mid ah magaalada Balad-xaabe ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland, kaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi uu kaga jiray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilalka ka qaaday wasiirro ka tirsan maamulkiisa isagoo magacaabay kuwa cusub. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona magacaabay kuwa cusub. Wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Faisal Cabdullaahi Cali, iyo wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Wareegtida madaxweyne lafta gareen ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cumar Cabdullaahi, halka wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashadana loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed. Sida warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24 bisha Febraayo 2020, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Lara Eber Eber 28, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Faisal Cabdullaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Jibriil Maxamuud Aadan, wasiirka xogaanka wasaaradda shaqada, wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen uuna saxiixo billahi tawfiiq. Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa uu waday isbedelo uu ku tayeenayo maamulkiisa sida la sheegay, isla markaana wuxuu u qorsheynayaa inuu yareeyo xildhibaanada cusub ee maamulkaas uu yeelanayo, kaasi oo haatan lagu soo koobayo 95 mudane halka markii hore ay ahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 149 mudane. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdi Sitaar Xaaji Cali.
wararka ka yimaanaya deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaanka Buuran ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in al shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Amison ay ku leeyihiin deegaanka Buuran ee hoostaga degmada Mahaday oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe al shabaab ayaa la sheegay in saldhigaasi ay dhowr jeer ka weerareen iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Buuran ee gobolka Shabeellaha Dhexe goojoobayaal ku sugan deegaankaasi oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay maqlay dhowaqa rasaasta ay is weydarsanayeen ciidamada Amison iyo sidoo kale Al-Shabaab. Warkii ugu dambeeyay ee ka helnay deegaanka Buuran ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ka barakaceen deegaanka Buuran iyagoo ka baqanaya in dhibaato ay ka soo gaarto deegaankaasi. Maalinimadii Jimcaha ayay ahayd markii ciidamada Amison gaar ahaan kuwa Burundi deegaanka Buuran lagula eegtay qarax miino, waxaana intaas ka dib ciidamada Amison ay fureen rasaasta oo qasaare ka soo gaartay dadkii ka agdhowaa goobta uu xukunka dhacay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii la soo dhaafay kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada Amison iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Garoow ee kulan aan caadi ahayn ku yeeshay gudiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo looga hadlayay cidda sharci ahaan noqonaysa kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland. War qoraal ah oo ka soo baxay gudiga ayaa waxa uu sheegayaa ama ay ku sheegeen in hanaanka lagu dhisay maamulka Puntland uu yahay mid baarlamaaniya, sidaa daraaddeedna haddii madaxweynaha iyo ku xigeenkiisu ay ka maqan yihiin dalka awoodda kusimaha lagu wareejinayo gudoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Gudiga ayaa waxaa isku raaceen afar qodob, kuwaasi oo kala ahaa: kow, in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana golaha wakiiladu awoodda dastuurka siiyey in ay doorteen madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulka Puntland; labo, ma jiro dastuur iyo xeer dejinaya laba mas-uul inay isku marka wada mannaadaan dalka; saddex, si kastaba ha ku timaadee, haddii ay labada mas-uul la soo gudboonaato arrinta maqnaanshaha waxay awoodda kusimaha madaxweynuhu ku wareegaysaa gudoonka golaha. Qodobka afraad ee ugu dambeeyay warbixintan ay soo saareen golahaasi ayay ku sheegeen in golaha wasiiradu uu xaq u leeyihiin in ay ka shiraan howlaha ay u xil saaran tahay maamulkooda. Warkani ka soo baxay magaalada Garoowe ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay si aada loo hadalhayay haddii ay suuragal noqoto ka maqnaanshaha labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulkaasi cidda xilka sii haynaysa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba qof oo muqlasiin ah iyo dad laga tahriibinayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka afduubtay nin la sheegay inuu la dhashay siyaasi caan ka ah gudaha waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan. Sida ay tabiyeen qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Kenya, dagaalamayaal la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa fal afduub ah ay ka geysteen deegaan hoostaga ismaamulka Garissa ee Waqooyi Bari Kenya. Warbixinada ay warbaahinta tabinayaan ayaa waxaa ay ku shaaciyeen in ugu yaraan 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen ismaamulka Garissa deegaan ka tirsan, isla markaana ay soo afduubteen Daa'uud Bashiir Guure oo la sheegay in uu la dhashay mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale, booliiska Kenya ayaa ila ku dhowdhow waxa ay sheegeen in ninkaasi lala soo aaday dhinaca Soomaaliya, isla markaana loo badinayo in Al-Shabaab gacanta ugu jiro. Sidoo kale, warbixinada ay daabacayaan warbaahinada caalamka sida wakaaladda wararka ee Shinwa ayaa waxa ay ku xusayaan in booliiska aysan weli carabaabin mas-uulka uu la dhashay wiilkan, balse la xaqiijiyey in afduub ay u geysteen Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Daa'uud Bashiir Guure Al-Shabaab ay uga shakisan yihiin inuu bixiyey xogo la xiriira howlgallada ay ka fulinayaan Waqooyi Bari Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen tan iyo markii uu curtay sanadkan 2020-ka dhaqdhaqaaqyadooda ay weerarada uga fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Weeraradaasi waa ay ku beegsadaan dadka aan u dhalan Waqooyi Bari Kenya ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya. Dhinaca kale, waaxda dambi baarista dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyey xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi lagu soo qaftay laba ruux oo looga shakisan yahay inay ka shaqeynayeen falalka tahriibinta, halka sidoo kale ciidamada ay sheegeen inay soo badbaadiyeen 11 qof oo la doonayey in loo tahriibiyo waddamada kale ee Afrika.
sida laga soo xigtay waaxda dambi baarista 12 qof ayaa la sheegay inay ahaayeen dumar lana tahriibinayay da'doodu waxa ay u dhaxeysaa 23 sano ilaa iyo 30 sano jir iyagoo ku sugnaa guri ku yaala xaafada Ushirika ee magaalada Nairobi xaafada Isliin qaybta ka labada nin ee tahriibinayay dadkan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Tabid Hani Yasin Radman iyo Fren Yasin Radman waxaana lagu wadaa in la soo taago maxkamad ku taala magaalada Nairobi ma jiro faahfaahintaasi dhaafsiisan oo ay dawladda Kenya ka soo saartay soo qabashada ragan iyo dadka la tahriibinayay ee haweenka u badan halka rasmi ahaan ay ugu socdeen halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa radio kulmiye magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho ku tagay dalka India halkaasii uu ka furi doono garoon lagu ciyaaro cricketka kan ugu weyn adduunka oo laga dhisay magaalada Gujarat madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay in saaxiibtinimada labada dal ee ka dhaxaysa ay kor u qaadayso kobcinta dhaqaalaha India oo ah dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan Trump ayaa waxa uu amaanay siyaasadda ra'iisul wasaaraha India Modi oo u ballan qaaday inuu taageero dheeraad ah siin doono garoonka uu furay maanta madaxweynaha ama garoonka uu furay maanta madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku yaala magaalada Gujarat oo ka tirsan gobolka Ahmedabad oo ah halka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha ayaa talada dalka India hadda haya waxa uu markiiba qaadaya in ka badan 100,000 oo ruux dadka dhaliila siyaasadda ra'iisul wasaaraha waddankaasi India waxay sheegeen in India ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida oo fakhri ah haddana ay qalad tahay in dhaqaale badan lagu bixiyo garoon kubadeed ugu dambeyntiina ra'iisul wasaarihii dalka Malaysia Mahathir Mohamad ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra'iisul wasaarnimo uu qabtay markii labaad sanadkii 2018 qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Mahathir ayaa lagu sheegay in warqadiisa casiladiisa uu gudbiyay boqorka dalka xalay xilli dambe sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay inuu iscasilayo hoggaanka xisbiga uu hoggaanka u ahaa ee la yiraahdo Barsaatu warbaahinta dalka Malaysia ayaa baahisay in la hadalhayo in Mahathir Mohamad uu wado qorsho uu isbahaysi cusub kula sameysanayo xisbiga kale oo dalkaasi ka jira lama oga in isaga xafiiska ku soo laabanayo iyo in la qabanayo doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay Mahathir Mohamad oo 94 sano jir ah loona aqoonsaday inuu yahay ra'iisul wasaaraha ugu da'da weyn marka la eego ra'iisul wasaarayaasha hadda shaqeeya ayaa laba jeer xafiiska ku soo laabtay waana shaqsiga lagu amaano guusha dhaqaale ee dalka Malaysia gaaray